سندكي دمادي لبدو كن لبي لباتنكي سوماليا وحا كدعي دعدوين واوين وسامين كوية شايدين عيادة سياسة دا أمنيغا دقالها ديغانك يعملادا سي بي اي وحاودين سو قدبين ياور بحناتي حناقه وانكو ايك دونو دعدوين كي سوماليا كدعي سندكي لبدو كن لبي لباتنكي كوو دي اقوة وينا قيبتان كواد وحانكو ايك دونا دعدوين كي سياسة دا يسبدل كي مامولك اي كدعي سوماليا labada kun labi iyo labaatan Soomaaliya waxa uu ahaa sanad mashquul badan marka laga eego doorashooyinkii xilxigay ee ka dhacay magaalooyinka shanta dowlad goboleed ee federaalka ku midaysan iyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaana la soo dhameystiray doorashadii xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya gudigii doorashooyinka gobolada Waqooyi ayaa noqday gudigii ugu horeeyay ee soo gabagabeeyay doorashada xildhibaanada labada aqal 25kii Febraayo 2022kii ayayna ku dhawaaqeen gudigii seat ee gobolada Waqooyi inay soo afmeereen doorashada ayna soo saareen 17 xubnood oo isugu jira xildhibaanada aqalka sare iyo kuwa golaha shacabka Ra'iisul Wasaaraha xilligaasi ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ku bogaadiyay gudiga seat ee gobolada Waqooyi inay noqdeen gudigii ugu horeeyay ee doorashada soo gabagabeeya isagoo isla xilligaasina hambalyo u diray xildhibaanada cusub ee la doortay maamulka Hirshabeelle ayaa noqday maamulkii ugu dambeeyay ee soo gabagabeeyay doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya dacdooyinka ugu waaweyn ee dhacay sanadkii 2022kii intii ay socotay doorashada xildhibaanada labada aqal waxaa ka mid ahaa buuqii iyo isqabqabsigii ka dhashay kursigii xildhibaanimo ee uu ku soo baxay Fahad Yasiin Xaaji Daahir taliyihii hore ee NISA oo gudiga doorashooyinka heer federaal ay laaleen isla markaana ay sheegeen in doorashadiisu aanay si sax ah u dhicin 20kii Febraayo 2022kii Fahad Yasiin Xaaji Daahir ayaa ku guuleystay doorashada kursiga lambarkiisu yahay hoob 86 sida xilligaasi ay shaaciyeen gudiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle hase yeeshee gudiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxba kama jiraan ka soo qaaday natiijada doorashada kursigaasi iyagoona sheegay in lagu celinayo doorashada maadaama aan loo marin hannaan sharciga waafaqsan sida ay hadalka u yiraahdeen qaar ka mid ah maxkamadaha dalka ayuu Fahad Yasiin geeyay dacwad la xiriirta natiijada kursigaasi balse kuma uusan guuleysan in loo fasaxo dhacdooyinka kale ee dhacay muddadii doorashadu ay socotay sanadkii 2022kii waxaa sidoo kale ka mid ahaa buuqii hareeyay doorashadii kuraastii 11ka ahayd ee lagu doortay gobolka Gedo taasoo ka kala dhacday laba magaalo Abriil 14kii 2022kii munaasabad ka dhacday howlka tendada Afisyoni ayaa lagu dhaariyay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya waxaana munaasabada dhaarintooda ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xilligaasi ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo mas'uuliyiin kale oo uu ku jiro madaxweynaha hadda talada haya oo xilligaasi ka mid ahaa mucaaradkii la magac baxay badbaado qaran in aan xilkayga u guto sidaacadah way ku jirto danta dalka dadka iyo diinta dhaarintooda kadib xildhibaanada ayaa si toos ah u gudagalay doorashada gudoonka baarlamaanka 28kii Abriil ayayna xildhibaanada golaha shacabku waxay gudoomiyaha baarlamaanka 11aad u doorteen Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madobe halka ku xigeenkiisa koowaadna ay u doorteen Sacdiya Yasiin Xaaji Samatar oo noqotay haweeneydii ugu horeysay oo gudoomiye ku xigeenka noqota golaha shacabka jirto oo ay ku jirto danta dalka dadka iyo diinta dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale dalka u taala xildhibaanada aqalka sare ayaa iyaguna mar labaad waxay gudoomiye u doorteen senator Cabdixaashi Cabdullaahi halka ku xigeenkiisa koowaadna ay u doorteen Cali Shacbaan Ibraahin iyagoo ku xigeenka labaadna u doortay senator Cabdullaahi Xirsi Timacadde oo soo noqday wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland intaasi kadib xildhibaanada labada aqal ayaa iska dhex doortay guddi isku dhaaf ah oo ka shaqeynaya diiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha iyo qabashada doorashada madaxweynaha waxaana ay guddigaasi maalmo kooban kadib shaaciyeen in doorashada madaxweynaha Soomaaliya la qaban doono 15ka bisha May iyagoo oona bilaabay qabashada araajida musharaxiinta xilkaasi raadinaya
كدوادا فرتن حبنودا يا اسكو ديوان جليي كقيب قلكا ترتن كدورشادا مدحوينها صوماليا حسيا شيق اركود يا تنسلي انتان لقارن هول كدورشادا waxa la gaaray maalintii la wada suugayay 15 May waxaana maalintaasii guud ahaan indhaha dadka Soomaaliyeed ay ku soo jeedeen afisyoni oo ahayd halka ay ka dhacaysay doorashada madaxweynaha Muqdisho maalintaasii waxa ay ahayd bandow waxaana la hakiyay isku socodka dadka iyo gaadiidka dhamaan xaafadaha magaalada doorashada oo ahayd mid xiiso badan ayaa si rasmi ah u bilaabatay waxaana wareegii labaad isla gaaray 4 musharax ee kala ah Xasan Cali Qayre ra'iisul wasaare hore ee Soomaaliya سعيد عبد الله الدني مدحوينها مامول كابودلان محمد عبد الله فرماجو يا حسن شيخ محمود حسيا شيخ سعيد الدني يا حسن علي قيري ايا كو هاري وريق السدحات اي دورة شدة وحانا اسكو سو هاري فرماجو يا حسن شيخ وقدام بينتينا وحا ايقوش راعدي مدحوينها يمين كتلادة هاي اي سوماليا حسن شيخ محمود وايو عوذيين لابابو غلافر يتوان حلبان ويسوكو جري لابادة اقل ee baarlamaanka 12aad 23kii bishii May ayuu si rasmi ah xilka ula wareegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib munaasabad ka dhacday xarunta madaxtooyada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaana maalintaasii waxyaabaha uu wareejiyay waxaa ka mid ahaa faylka ciidamada badan 5000 oo ku dhawaad 5 sano tobar ugu maqnaa dalka Eritrea ee ciidamo waxa jira aad u far badan oo tobar noogu maqan ay ugu horeeyaan ciidankii ugu badnaa aan dibadda dalka dibadiisa aan geenay oo dhan 5000 oo hadda lagu tababarayo ama tababarkooda ku dhameystay dalka Eritrea ciidankaasi tababarkoodu wuxuu dhameysteen sanadkii la soo dhaafay dhexdhexaadkiisii iyadoo la rabay in la keeno dib aan u dhignay sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashada aan ku jirnay inay saameyso madaxweyne ciidankaas waa ku diyaar waxaa loo tababaray ciidanka qaybahooda kala duwan markii ugu horeysa waxaan rajaynayaa ciidankaasi inay soo noqdaan oo ay ka howlgalaan si ay dalkooda uga horeeyaan ciidanka uga horeeyaan argagixisada Al-Shabaab ciidanka dhismihiisa waa socdaa waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiya badan in lagu soo afjaro dhibaatada ay ciidanka Al-Shabaab iyo argagixisada ee dalka ku hayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 15kii bishii Juun oo ahayd bil ka dib doorashadiisii waxa uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya u magacaabay Xamse Cabdi Barre oo ka mid ahaa xildhibaanada laga soo doorto Jubaland waana markii ugu horeysay oo shaqsi ka soo jeeda Jubaland uu ra'iisul wasaare ka noqdo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaan si waafaqsan qodobka 9aad faqradii 3 ee dastuurka ku meelgaarka ee jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya aan dalka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya xilka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya u magacaabay mudane Xamse Cabdi Barre oo garabkayga midigta taagan waxaan go'aankan ku saleeyay markaan eegay aqoonta waaya aragnimada iyo kartida aan ku aqaano mudane Xamse ayaan u gartay in uu yahay qofka ku habboon oo ka bixi kara xilkaas cusub iyo Soomaaliyada cusub ee waayaha cusub ku jirta intaba Xamse ayaa isna 2 Agoosto 2022kii ku dhawaaqay xubnaha golaha wasiirada oo ka kooban ra'iisul wasaare ku xigeen 25 wasiir 25 wasiir ku xigeen iyo 24 wasiir dowle waxana wasiiradaasi ka soo dhax muuqday amir ku xigeenkii hore ee Al-Shabaab Muqtar Robo oo muddo ku dhow 4 sano ku xirnaa magaalada Muqdisho wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya magacaabistiisa ayaana la yaab ku noqotay dad badan oo Soomaaliyeed baarlamaanka Soomaaliya ayaa 7 Agoosto ansixiyay xukuumadda cusub ee uu magacaabay ra'iisul wasaare Xamse 229 mudane ayaana ogol ugu codeeyay intaasii kadib waxaa si toos ah u bilaabatay shaqada dowladda cusub sidoo kale dhacdooyin waaweyn oo dhanka amniga ah ayaa dhacay sanadkii 2022kii qaybta labaad warbixinaheena tixanaha ah ee aan uga hadlayno dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadkii hore dhacay ayaana idinkugu soo gudbin doonaa dhacdooyinka amni ee dhacay sanadkaasi